xarun caafimaad oo hooyada iyo dhallaanka ayaa laga hirgeliyey deegaanka dhaniyacyo hoos timaada degmada celifina gobolka sanaag. Xaruntan caafimaad oo hirgelisay hay-adda taakule somaliland community oo kaashanaysa dowladda czech republic ayaa waxaa xarigka jirkeeda ka soo qayb galay madaxa hay-adda taakule somaliland community cumar jaan oo ayna noo soo tilmaantay. aad baan ugu mahad celinaa ina markaa dhismuhu uu dhammaado caafimaadka iyo tallaalka iyo ahaneen mushaarka ka bixinaya. aad baan ugu mahad celinaa dowladda iyo wasaaradda caafimaadka ee fog ee wadanka dabadiisa ku taala oo maanta iskuul iyo caafimaad ba haysataa dhibaato. laakiin dhibta dhacday waxay noqotay markii la yidhi amni ma jiro, hay-ad walba waxay tiri daatagi kari mayno wadanka ilaa amni la helo inaa sugtaan. sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maayirka degmada celifin, qaar ka mida maamulayaasha wasaaradaha waxbarashada caafimaadka deegaanka iyo weliba dadkii deegaankaasi iyagoo dhammaan labaad iyagoo hore hay-addu uga hirgelisay goob waxbarasho. gaar ahaan intaan arkayay macnaha MCSyo dhibtay Australia Doctors for Africa dhammaantood aad baan ugu mahadnaqaynaa. aad iyo aad baan dhammaantood ugu mahadnaqaynaa.